والصحافه كصوب حي دوله بوتلان كدي مركي اي شيء يسوق يمادين ما انت او تاريخ وتاي تضبط بشي سغالاد لو كن يتضبي تمن وساره الماليه بوتلان يا بنك دوله بوتلان شركه وحا لو فنقيناي ديدمدا لعاق شو لعاق تشينكا سوماليغا كلا غوريديدا اي صرفكيدا كلا دوان waxaana ka soo baxay war saxaafadeedka ah qodobada tan ayaa ka soo baxay qodobka koowaad lacagta shilin Soomaaliga lacagta shilin Soomaaligu waa astaanta qaranka dalkastaana astaantiisa qaran waa lacagtiisa Puntland kama duwana cidii kor ka hortimaadana waa qaran dumis qodobka labaad dawladda Puntland lacagta shilin Soomaaliga waxay ku qaadaa canshuurta waxayna ku bixisaa mushaharooyinka ciidamada shaqaalaha dawladda meel ay ku diideen ma jirto qodobka saddexaad shacabka reer Puntland waxaa laga doonayaa in ay lacagta shilin Soomaaliga qaataan iyagoo aan kala gurin sarif kala duwan looma sameyn karo arintaas oo diin ahaan aan bannaanayn hay'adaha dawladda ee fulinta shaqada tan ku leh waxaa laga doonayaa in ay waajibaadkooda shaqo ka gutaan aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh